muddooyinkii laga soo gudbay oo qayb ka mid ah deegaanada Soomaaliya si weyn loogu fogaanay qorshaha ku aadan sidii daayirta loogu sameyn lahaa garoomo ay kubada ku dhelaan waqtigooda firaaqada ee ka baxsan xiliyada shaqeeya sidoo kale waxbarasho ee inta badan ku fogaayeen waxaad mas'uuliyadda madaxda dawladda dhexe iyo sidoo kale dawladda hoose dalka oo lagu tiriyay xiligan in badan kood si weyn uga gaabiyeen ee daayirta loo sameeyay goob ay ku jimicsadaan si ay u saaraan awoodda jirkooda ku kaydsan oo inta badan lagu tiriyay inay sabab u tahay waxyaabaha keena amni darrada iyo sidoo kale sumcad xumada tabadalkeeda waxa soconaya gudiye isku xilqaamay sidoo kale kuwa kale oo dhankooda garab lagu seenayay hirgelinta garoomadahaasi oo xilligan si weyn uga shaqeynaya deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaaliland gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo xilligan gudi isku xilqaamay oo gacan dheeriye ka helaya daayirta xiiseysa kubadda iyo waalidiinta dhankooda danaynaya in daayirtoodu helaan fursado ciyaareed ay waxa xilligan ay ku fogaayeen hirgelinta garoon weyn oo kubadda cagta lagu ciyaaro oo laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaas oo qayb ka noqonaya garoomo tiro badan oo xilligan lagu wada in magaalada Burco yaala tabsanadaha soo socda hadaba waxa gudaha hargeysa kula kulmay ciyaartoyda sidoo kale mas'uuliyiinta gudiga ku hawlan hirgelinta garoonka laga hirgelinayo xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco kuwaas oo ku guday jiray shaqo maalmeedka caadiga ee gudigooda ku fogaayeen ee dhaqaalaha loogu ururinayo isla garoonkaasi waxaana ugu horreyn weydiiyey gudoomiyaha gudiga xilligan ku fogaan hirgelinta garoonkaasi Maxamuud Cabdi aw Xirsi ilaa hadda halka uu marayo qorshahaasi muddadii aan wadnay wax noo qabsomay waxyaabo badan annagoo hawshan ku wadna iska wax u qabso dhalinyarada gobolka Togdheer joogta ayaa kacday dareentay garoon ay u qabaan baahi markaa kabacdina waxaan u soo bandhignay sidii garoon loo dhisi lahaa sidii wax loo wada qabsan lahaa sidii wax loo wada hirgelin lahaa jawaabti waxay noqotay in contribution lagu ururiyo garoonkii ilaahay mahadii faceki koobaad ee garoonka ugu dhamaaday kii labaad ee tarabuunka socda kii saddexaad ee tarabuunka kii saddexaad ee garoonka oo ahaa rooga processkiisi shalay ayaa waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada waddanka Soomaaliland ee China tagta oo nagu doontisay $54,000 waa faceki saddexaad ee kaasi garoonka waxaan u sheegayaa intaa kabacdi anigoo ka faa'iideysanaya muuqaalkan qiimaha iyo qaayaha leh in bulshada reer Soomaaliland tahay hal mid hal qoys hal qof marka dabana qaran la wada noqdo waxaan ka doorinaa garoonkaasi waa garoon dan guuda manfaca u leh dhalinyaradeena jiilka maanta jooga iyo kuwa soo dhalan doonaba muhiimadeeduna tahay inay kaga baaqsadaan tahriibta qaadka iyo wixii xumaana nagala soo qayb qaata garoonka dhismihiisa waxaa sidoo kale isla goobtaasi kula kulmay ciyaartoy hore Faisal Maxamed Daahir Faisal Fayo oo caan ka ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isla markaana waqtiyo kala duwan u soo saftay xulka gobolka Togdheer oo dhankiisa ku garabsiinayay gudigan sidii garoonkaasi loogu guuleysan lahayd gelintiisa waxaana weydiiyey waxyaabaha laga dhaxli kara garoonkan haddiiba ay suuragal noqoto in xilligan gudigu ku guuleystaan in sidii la rabay ay u dhammaystiraan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هذا ما سنت فيصل في الصاحب in runtii waxa weeye waxyaabaha nagu dhaliyay inaan garoon kale ku soo kordhino magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyadoo markii hore lahayd garoon weyn oo caan ah in waxa imi ka sababay in la sii xoojiyo oo waxa weeye horumarkii kubadeed iyo waxa weeye si ay dhalinyaradu uga masquusho ee balwadaha tahriibta qabyaalada iyo waxyaabaha kale ee waxa weeye si ay ugu dheelaan xilliyada ay firaaqada haystaan marka ay aanay shaqadooda iyo waxbarashadooda ku jirin marka waxa noo muhiim noqotay markaan isla eegnay dhalinyar ahaan mana aha markii ugu horreysay ee dhalinyar isu kaashato wax inay danguudu ku wax ku wada qabsadaan runtii waxaan ugu kalifay markaa inahaas waxaanan oran karnaa dii waxa weeye waxa garoomo ka maarmi waayey adduunkiiba garoomo badan ka maarmi waayey waxa weeye qaar kooxa waaweyn oo caanaba waxaa jirta inay isku magaalooyin si Arsenal iyo waxa weeye imika Chelsea oo kale waxa ka mid yihiin dee waa la dhanba la isku dhaahdaa haddana garoomo ay waxa weeye ayagu gaargaar u kala leeyihiin bay ku ciyaaraan oo taasina waxay keentay in magaranaysaan in cadaaladdu la sugnaato in waxa weeye in horumarkina uu yimaado oo chance badan la helo marka ay Burco labadan garoon imika kan hore dhisnaa isla roogiis la dhisay cod kasto madaxweyna iyo xukuumadaba ay qayb ka ahayd inaan uga mahadcelinayno iyo kan kale ay hadda la dhisay iyo kuwo kaleba iyo mid saddexaad oo imika jira bilowgiisiiba oo aan anagu isagana u jeesan doono markan ka gabagabeyno way u baahan tahay waxaana sababaya u baahan garoomadani aan ugu baahanay waxa weeye in dhalinyarada ay ku horumarto kubadina ay u soo jeestimo mid kale aan ka sheegayna waxa weeye muddooyinka ugu dambeysay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer dee dhinaca kubadda hoos bay uga dhacday marka xaqiiqada laga hadlayo xilli kaalinta ay ku lahayd jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan xilliga Soomaaliyana dee kaalmo ugu sareeya bay ahayd marka inaan gobolkii Togdheer halkiisii ku soo celinno waxa noo muuqatay in horta la helo garoomo casri ah
وهو يكون عالم كله يراسي وكالم تيسي قبل كتير وقصوا لابتو آد بعض ما حسنت هاي وحنا لنا هيد كستا إن حكومة وهو يعني شعب قرآن كاين نقلق قيب قاتان هرمركا جارهان قبل كتير إن يسكود التهجان سو كالم تيسي قصوا إلى لهين قبل كتير وكبد كلها آد بعض ما حسنت فيصل محمد آدم فيصل في تي في كسمالي كيبل أركيسة.